كان waxaan rabaa inaan ugu gudbiyo fariin ku aado dadka soo mara meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ogaado cudurkan cusub oo la yidhaahdo coronavirus. Ilaahay ha naga badbaadiyo dhammaanteenba. Kaliya in dadaal fiican la sameeyo. Waxaan ugu muhiimsan laba shay. Mid waa kow, in la isku dayo marka hore salaanta in la joojiyo gacanta oo dadku salaanta islaamka isku salaamaan. Masaafo fiican ay kala fadhiistaan aysan hoos iska gelin, taas oo qodob arrintaas aadan u adkaynaa. Dadka soomaalidu aad waxay u jecel yihiin gacmaha isku salaamaan. Runtiina arrintaas caafimaad ahaan inaysan fiicnayn xoog u soo baxday, gaar ahaan xilligan adag oo la maraayo cudurkan aadka u faafa coronavirus la yidhaaha, in la joojiyo. Sababtaan u leeyahay waxay tahay maadaama mu'asasada caafimaadka ee dalkan ka jirta aysan awood u lahayn inay qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas. Dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara. Labo, taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabta iyadana aad in la iskaga ilaaliyo. Midda saddexaad ugu muhiimsan waa dhaqashada gacmaha, dhaqashada oo la joogteeyo mar walba. Waa waxaan heli karo suuragala saddexdaas shay oo samayn karno. In si fiican gacmaha loo dhaqo xilli kasta, xoogaa yar markaa joogtaba inaad dhaqdin, waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid. Dhiigi waa haysanaa, saabuunka waa heli karnaa. Waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jeermiska jira, ayagana haddii aad heli karto waa kasii fiican, laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdo, kadibna aad iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu fayraskaas gaaray. Ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan. Waxaan u maleynaa wasaaradda caafimaadku ilaa hal qof inay sheegeen maanta, taas ayaa laftigeeda u baahan inaan xadirkeeda muujino. Waa wax aad iyo aad u fudud aan samayn karno. Ilmaha inuu barbaariyo, dadka waaweyn iyo dadkoo dhanba inay sameeyaan in gacmaha la dhaqdo waa waxaan kari karno. Waa wax mataqaanaa nadaafadeena kor u qaada iyo caafimaadkeena. Alwaqaayatu khayru min alcilaaj, daawada ama inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inaad marka horeba aada isku dadaashid cudurradan. Marka annaga ilaahan aaminsannahay, haddana dadaalka waa la faray. Cudurka dhammaanteen baa ilaa naga koriyo dacuunka la yidhaha waxaa la isfaray. Haddii uu yimaado qofku meesha uu joogo inuusan ka tegin. Marka cudurkan xagga filibda wuxuu u eg yahay cudurka dacuunka. Marka inaan kula dhaqano sidaasoo kale, oo aan ku dadaalno inaan gacmaheena dhaqno, salaantana la joojiyo, oo afka layska salaamo ajirkeeda ay leedahay, afka haddana qof ka salaantid waa kugu filan tahay, iyo gacmaha laga ilaaliyo meelaha jaranjarooyinka oo la qabsado, iyo meelaha dadku ay wada qabtaan. Oo matalan haddii aan rabo albaabka inaan furo, waxaan samayn karaa inaan sidaasoo furo, kaasaan isticmaali karaa, kadibna horaan tuuli karaa. Aada wanaagsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.